ما رفينا لايف سوكر صورورة صورورة فضلا صورورة لايك تي يقول دي غشيرتنا يقلب خيلنا telephone code the life katarai telephone code the life katartai elladu kui aitisha telephone code the life katarai telephone code the life katartai dadan qofki hadal kooda tiida balo u diyaariyeen oo haydoonay dadan qofki hadal kooda tiida balo u diyaariyeen kala olaba mida intay like ugu daran wali basharta ugu deeqiye daaqada waalidan la yaabay daaqada waalida ma la yaabteen daaqada waalidan la yaabay daaqada waalida ma la yaabteen taqat walidat mooday taqat walidat mooday kalid kuwi aitisha taqat walidat mooday taqat walidat mooday waxaydiinteen u reebtay qofki dubee yidhaahda midki daawada ka daran waxay diinteen u reebtay qofki dubee yidhaahda kuwi daawada ka daranee dadiyo hawaa iga talee dayoga bulshadeen ku dhacay yeydan daren sanayn daaqada waalidan la yaabay daaqada waalida ma la yaabteen daaqada waalidan la yaabay daaqada waalida ma la yaabteen